ضيبانها يو أرضيبانها يو وبحي ودن كانها يو. أوكي بسم الله الرحمن الرحيم. وحن بلاونا عشر كيلو شنار ونكون بلاونا وكوليه وقاري سيد حي عبد الله حسن يتي وكشري تدارك حرني وفرادي تامو حرني مدن كسومنلان مكا إنه سوكو بنا وحن ما تيجي سوكو بدونا ستح دي أتشفتي أو بونا سنا أما وقفنا أو سيد كقاري حلي يقول دجال مي كنيس جين كريسا قال هان سومنلان يبقى سومالي ودكتور كله دجال مي مكا وح عيون كي نكون نقدنا ما تعطي أشيف محمد سيد محمد إيش أشيف متس كوني وقاري سيد محمد عبد الله حسن ونقصه كونا صدق أشيف متي هو آدم هي ما أما صدق ده أشيف متي هو وين أقل العسل الشرير وقاري سيد كوا على رلا كوشي كوال وقاري يتم كل شيء دجال فيه دجال فيه جميستها أما ولد دجال مني جميستي أشي وحسي مني دق أصو هي ده في سيستنس كوا صو دجال حيوان كوي أما ولد دجال مني محل جميستي إنجليز كيو iyo gumeystayaasha kale Soomaalida gumeysanayay marka dhaqdhaqaaqiisi xilligaas waxa uu guushii kowaad u gaaray waxa ay booda ku guuleystay inuu ilaaliyo ama uu ka hortago ama waxa ay joojiyo diinta kristanka ama diimaha kristanka xilligaas ku baahayay dhulka dhulka Soomaalida degan tahay gaar ahaan dhulka Soomaaliland marka waxa la the movement is successful dhaqdhaqaaqiisi maxamed cabdi allah xasan ama sayid maxamed cabdi allah xasan protected waxay ka hortageen the spreading faafitaanka ama baaritaanka of the Christianity diinta kristanka in Somaliland territories inay ku baahdo dhulka Somaliland ama dhulka ay degan yihiin dadka reer Somaliland achievement-ki uu koowaad u gaaray waxa ay inuu ka hortago ama maxay la joojiyo baahitaanka ay ku baahsan diinta kristanka dhulka Somaliland achievement-ki ama guushii labaad uu gaaray waxa ay wuxuu sameeyay ama wuxuu aasaasay ciidan xoogan ciidankaas oo uu ka soo ururiyay dhammaan dadkii reer Soomaaliland ee degan dhulka Soomaalida ama dhulka Soomaaliland degana kuwaas oo uu ku dhisay ama ku beesgareeyay ama uu ku aasaasay iyagoo aan u eegaynin qabaa'ilyo iyo reeraha ka soo kala jiraan laakiin dhammaan Soomaalidii oo dhan ayuu ka sameeyay ciidan xoogan ciidankaas oo la dagaalamayay gumeysigii Ingiriiska iyo gumeystayaasha kale Soomaalida gumeysanayay waxa la leeyahay markaas achievement-kiisa labada qaar ee organizer wuxuu soo ururiyay ama soo habeeyay a large force ciidan ballaaran of man kalaan basic kuwaas oo ahaa ama kuwaas oo aan ku basegareysnayn ama ku aasaasnayn qabaayl ama qabiil achievement-kii saddexaad uu gaaray sayidku waxaa la dhahdaa waxa ahayd sayid maxamed is has calling xilligaas waxaa loogu yeeraa sayidku inuu ahaa as a popular hero geesigii ugu caansanaa xilliga soomaalida xilliga u halgamaysay ama doonaysay inay raadiso nationalism in Soomaaliland ama nationalism ama qaranimada Soomaaliland inay raadiyaan xilligaas uu halgamaysay waxaa la dhahdaa ninkii ugu caansanaa xilligaas ahaa ama guusha popularnimada ama popular hero-ga ama geesinimada ugu weyn ee Soomaalida gaaray ninkii xagga qaranimo raadista ama nationalism ka gaaray buu ahaa saddexdaas waxaan achievement-igii ama three achievement-igii ama saddexdii guuleed uu gaaray sidii xilligii uu la dagaalamayay gumeysiga Ingiriiska sidaa awgeed casharkeena sidka iyo casharkeena kasii horeeyay soo qaadanay waxaanu ka shaqayn doonaa arday imika ama aynu ka jawaabi doonaa su'aalaha halkan nagu qoran inagoo eegi doonaa maxaa dheena inagoo si toos ah ugu jawaabi doonaa lixdan su'aalood kadib lixdan su'aalood oo noo cadayn doona ama revision inagu noqon doona ama fahamka inu kaga qaadan doono casharadeeni aynu soo marnay hore iyo casharkan inu maanta dhigananno marka su'aasha kowaad inu ka jawaabi doona waxay noqon doontaa waxaynu qeexi doonaa ereyga nationalism waxa kale inu qeexi doonaa muxuu ahaa ama sidee bay u sameeyeen ama sidee bay u dhaqdhaqaaqeen ama sidee bay u bilaabeen afrikaanku maxay ahay qaranimadooda ama xornimadoodkooda su'aasha saxaad waxaan leenahay what exactly said maxamed cabdulla xasan taariikhnoloodkiisii ama muxuu ahaa ama xaqiiq ahaan ayuu haasiidku ayd ka sheekeynaysa aynu ka sheekeyn doonaa ama aynu sheegi doonaa su'aasha afraad who was the leader Soomaaliland nationalism yuu ahaa ninkii hogaaminayay qaranimada Soomaaliland ama xilligii xornimadoonka Soomaaliland xornimada raadinaysay magaciisa aynu sheegi doonaa which order Sayyid Maxamed introduced into the Somaliland Sayyid Kumadha ku leeyay ama uu doonayay inuu barato kare Soomaaliland inuu ku jawaab doona how did the Sayyid Maxamed win a large number of the followers su'aashu maxaa waxaanu sheegi doonaa sidii uu guuleystay Sayyidku ama uu u gaaray inay raacaan dad fara badan ama dad fara badan ay taageeraan sidii uu guuleystay ama sidii maxay u kasbaday dadkaas ayaanu sheegi doonaa
su-aashee toddobaad listi dhammayn achievementis of sayid maxamed cabdulla xasan waxaynu tixi doonaa achievementiga ama guulihii uu gaadhay xilligii uu dagaalamayey ama xilligii uu ku jiray la dagaalanka gumaystayaasha ama gumaysiga ingiriiska ula dagaalamayay sayidku guulihii ugu waaweynaa uu gaadhay buu sheegi doonaa. Su-aasha siddeedaad waxaynu ka jawaabi doonaa is they the headquarter of the dervish listeners, meeshii ay deganaayeen ama halkii ay waxaadi ay deganaayeen ama magaalo madaxdii ay deganaayeen dhaqdhaqaaqii daraawiishto ayaynu sheegi doonaa. Casharkeenna sideedaa su-aalood buu kaga jawaabinaa inagoo eegi doonaa ama markaynu fulanno casharka kadibna sideedaa su-aalood.